maanta oo kale 2017kii ayaa xilka loo dhaariyay madaxweynaha talada Soomaaliland haya Mudane Muuse Biixi Cabdi. Xukuumadiisa ayaa saddex jirsaneysa 14ka bisha 12aad ee 2020. Kaabayaasha dhaqaalaha, waxbarashada, caafimaadka iyo nolosha lagama maarmaanka u ah bulshada, arrimaha dibadda ayaa ay ku kala aragtidu weyihiin. Falqayayaasha siyaasadda Soomaaliland sida ay wax uga qabatay xukuumadda Mudane Muuse Biixi Cabdi. Xisbiyada mucaaradka ah ayaa ku dhaliilay xukuumadda Soomaaliland inaanay waxba ka qabannin ballanqaadkii ay bulshadu codka ku siisay. Sidoo kale dadka qurbajooga ayaa ka cabanaya xukuumad, waxana ay sheegayaan inaanay ula shaqeyn sidii ay xukuumadii hore ula shaqeyn jireen. Siyaasadda arrimaha dibadda ayaa dad badani waxay aaminsan yihiin inay hoos u dhacday oo aanay ahayn sidii ay ahaan jirtay xukuumadii ka horreeyay. Madaxweynaha Soomaaliland ayaa hadda wuxuu safar shaqo ku joogaa magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya oo martiqaad rasmi ah ka helay dhigiisa Uhuru Kenyatta. Taasi oo ay bulshada reer Soomaaliland meelo kala duwan ka eegayaan aragti kala duwanna ka dhalisay safarka madaxweynaha uu ku tegay waddanka Kenya. Haddaba arrimahaasi waxaa wax ka weydiiyey ergeyga gaarka ah ee midowga Yurub u qaabilsan xusbiga waddani Ambassador Cabdirasaaq Dinaari oo si toos ah khadka telefoonka ugaga jira magaalada Copenhagen ee waddanka Denmark. Ugu horreyna waxaan weydiiyey sida uu u arko safarka madaxweynaha, waxaana uu ku jawaabay: run ahaantii safarkana waa xafilayaa inuu madaxweynuhu safaradiisii ugu horreeyay uu ku tegay waddanka Guinea Conakry, Imaaraadka, Ethiopia iyo Djibouti. Waxaana keenay baan filayaa khilaaf ka dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Kenya. Marka anigoo ka hordhacaynin waxaan qabaa dee waxaa laga filayaa inuu kala kulmo wax Soomaaliland shacabkeedii dadkeeda u cuntaba. Dalka Kenyana wax badan bay naga dhexeeyeen, laakiin waxay ku xidhan tahay qadiyadiina iyo dowladnimadeena iyo xiriirkeenna sidii looga iibiyo. Marka kuma degdegayo, laakiin waxaan rajaynayaa wuxuu kala soo noqdo bay ku qiimeynaan. Waa tahay Cabdirasaaq, dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi maanta way saddex jirsatay. Sidee baad u aragtaa waxqabadkeeda iyo kaabayaasha dhaqaalaha siday u dhistay iyo siyaasadda arrimaha dibadda marka aad adigu soo koobaya? Walaal, runtii markaan wax la qiimeynayo waxa lagu qiimayaa wixii tagay, waxa jooga, iyo waxa soo socda. Run ahaantii markaan xukuumadda dowladda kulmiye ee waqtigan uu hogaaminayo Muuse Biixi aan qiimeeyo, waxaan u arkaa inay boqolkiiba qabatay barnaamijkeeda xisbiga kulmiye ee ay shacabiga weynaha ku kaambeyn garaysay ee doorashada ku gashay inay u qabsoomin 85%. Hadday ugu badato ay 15% qabatay. Sidaa markaa leeyahay waxaan sheegayaa waxyaabo badan oo dadku ay indhahoodu arki karaan. Xukuumadda gebigeedaba markaynu qiimeyna waxay qabatay laanta bankigaga laga furay ood weyne, buundada bridgeka laga dhisay forame, wadada ceergaabo socota, wadada corridorka ee socota ee berbera oo iyadana maalgelinteeda dowladda shisheeye bixiyeen. Laakiin marka la qiimeynayo miisaaniyadda qarankeenu helay ee la barbar dhigayo dowladdii siiraayo ee la barbar dhigayo xukuumaddii udub, waxaan qabaa madaxweynuhu saddexdii sano waxay kaga lumeen muran iyo isqabqabsi siyaasadeed. Waxqabadkii uu ku galay kaambeynka iyo kaadiriinta xisbiga ee barnaamijka xisbiga kulmiye qoray oo iyagana dee xisbigii laga goodoomiyey, dabadeedna madaxweynuhu xulashadiisa waxay noqotay dad aan waqtigaa dee lasoo halgamin ama aan siyaasaddii waqtigaa barnaamijka kala qayb qaadan. Dowladnimada madaxweynaha iyo hogaamintiisa waxay noqotay mid hadjaga iyo xafiiskiisa ku kooban. Maanta haddii la barbar dhigo xukuumaddan iyo xukuumadii hore, golaheeda wasiirada maanta xukuumaddiina jirta dadku ma yaqaano, miisha saameyn dalka kuma laha. Waynu ognahay doorashaynu galay waxyaabo badan baynu doorashadii ka dhaxalay oo ah dadkii oo kala qaybsamay. Waad ogtay goboladii bari oo maanta aan sidii hore niyadoodu ahayn oo ilaa waagii dhaweynay dee markay 2019kii ciidankeenii gobollada wasaaraha wari jooga ay Puntland galeen, duruufta la saaro isku xeeran booreme iyo saano qaybsigii, waxaa tusaale inoogu filan dunida coronavirus baa ka dhacay. Adduunka oo dhan wuxuu raadinayaa dhaqaale iyo meel uu la xidhiiro iyo ciidan wax isku darsadaan. Haddana inaku shirkadihii diyaaradaha ka mid ahaa ee Dubai iyo heer caalami oo la xiray. Waa tahay Cabdirasaaq, dad badan baa waxay aaminsan yihiin haddii aad tihiin xusbiga waddani inaydana uun wax dhaliila mooye aydana wax wanaagsan ba sheegin oo dowladdu waxyaaba wanaagsan ay qabato aydanaan sheegin. Sidoo kale kala qaybsanaanta iyo kala jajabka dadka reer Soomaaliland ay idinku qayb ka tihiin oo xitaa jabhadii gobolka sare ka baxday ee Puntland ku biirtay idinkaa laydinku eedeynaya inay ka dambeyseen, arrintaa maxaad ka leedahay?
runtii haddaan si fiican oo qurux badan oo caqliga dadka garashadooda iyo garaadkooda la hadlayaan uga jawaabo waxa weeye horta kala qaybsanaanta xisbiga wadan iiraan aanu isagu salahayn waxaan kuugu cadaynayaa doorashadii markay dhacday muddadii komishanka ku dhawaaqay hogaamiyaha xisbiga wadan cabdiraxmaan maxaad cabdulaahi ciro wuxuu si kubanimo iyo kalsoonida u aqbalay natiijadii kasoo baxday hadalkii uu kaga baahmahayna waxay ahayd kursi aan anigu doonayo dalkayga uga horsoogi doono diig sab haddaa baxday in haddaa kalmad kaa yidhahdo waxa weeye duruuf keentay ciidankii qaranka saraakiisha ka tirsanad iyo dhibaatadii ciidankay ka jirtay iyo dadkii cunfir la dhex geliyey dartooday ku timi xisbigu wuxuu ku dadaalay inuu ka qayb qaadato sidii loo soo celin lahaa gabadda soo celinteeda iyo waraageeda iyo dalka isku hayntiisa wadalkaysa guurtimi boqolkii iyo casaanka gaaraysay iyo madaxweynaha madaxtooyada ugu tagtay ee ku yidhi waxaan gaalo ahayn naga aqbal ee ku yidhi saddex goor baan madaxtooyada nimiye wixii aad jeclahay aanu kala baxno tii oo dhan markii madaxweynuhu diiday degaanka dadka kasoo jeeda waxay qaateen inay jabadiina soo xareeyaan hogaamiyihii jabada dalka hogaaminayna uu dalka ka baxo dadka tanaasulka qaarkood waxay u yaqaanin guuldaro laakiin waxaan qabaa inradhararka iyo mustaqbalka siyaasadda somaliland waxay ku dhisan tahay xisbiga wadani dhaliilna ma sheegay toosin baan sheegnaa yuusuf waa tahay cabdirasaaq haddaynu intaa kaga baxno siyaasadda arrimaha gudaha ee somaliland wadamada scandinavianka waxaa ka jira duruufo fara badan waxaa jira wakiillo iyo jahliyado hoostaga jahliyadda soomaaliya bajadna ka qaata dowladda somaliland waxaa arrintaa uga hadli weydeen haddaad tihiin mucaaradka ku sugan wadamada scandinavianka run ahaantii waxaan filayaa labada qodobaa seegta waxay u badan yihiin wadanka sweden iyo finland qoraalo badan waanu ka samaynay xafiiska qurba jooga ee somaliland waanu la wadaagnay dadka inta badan halka jooga qurbaha joogaana waxa weeye duruuf ku nool yihi waxa weeye shacbiyadii yuhuuntii iyo qarannimadii somaliland ee waqtigii daahir riyaale maxamed axmed kulici heesayey dadku isku duubnaa waxa baabiyey xisbiga qulmiye isbedel badan baa dhacay maantana wakiiladii dowladdu magacowday inay noqdaan laba garda waxaanu filaya in ayaan darro tahay mas-uuliyadda waxaa layna xukuumadda wax ka qabato anagu sheegis baanu leenahay dad badan oo finland ku sugan iyo sweden baa saluugsan xukuumaddu kama warlaa laakiin cidda magacaabidda leh ee mas-uuliyaddani waa xukuumadda anaguna xil qaadidda ma lihin laakiin tilmaanta iyo toosintaanu leenahay waa tahay daawadayaal kaasina waxa uu ahaa cabdirasaaq diinaari ergeyga gaarka ah ee u qaabilsan xusbiga wadani midowda yurub oo si toosa khadka telefoonka igaga warramayey magaalada copenhagen ee wadanka denmark yuusuf cabdalle dhagax tuur telefishinka caalamiga ah ee bulsha tv sweden